magaalada Baydhabo waxaa saaran go'doomin ay ku soo rogtay Al-Shabaab taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada halkaas ku nool Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay gubayaan gaadiidka raba in ay galaan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyinta gobolka Bay ayaa ku celcelinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wajaho xaaladda akiran ee Baydhabo Hassan Macalin Yusuf oo kamid ah siyaasiyinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in cunuqabteenta Baydhabo ay ka sii dartay wax walba oo magaalada galaya Al-Shabaab ay gubayaan isagoo tilmaamay in maciishada magaalada Baydhabo ay cirka isku sii shareereeyso sidan hadii ay ku sii socoto ayuu tilmaamay in xaaladda ay ka sii dari doonto waxa uu ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya in ciidamo ay gaarsiiyaan meelaha Al-Shabaab ay ka go'doominayaan magaalada Baydhabo gawaari ee maxay ahayd gaar-gaarada kareeto la kireeyo oo buur laga kireeyo oo raashin saaray ayagoo noola la gubay ayagoo raashinka oo la gubay marka ee ma ona qabateen meeshii ugu liidatay taagan tahay marka hadii sitimaan iyo laba sitimaan kale oo ku sii barsatana waxaan filayaa waxay galeysaa ee meel aan la qiyaasi karin nolosha ee dadka deegaankaas jooga marka ee marka ugu horeysa Shabaab ee dib ee labada xoog ee dalka iyo ee u badacdhigi karta malaha oo meel jooga oo maxay ahayd tiridooda intaas waa intaas ay bantahay la dhahay markasta meesha ay weerar raadaan mase meesha ay hadduun ku soo qaadayaan meesha u dambeyn yihiin ee ciidamo ay ka keeneen Soomaali inteeda badan gobolladooda ay kasoo aruuriyeen ee soo isku soo gurmata ee ay soo aruuriyeen ay marku dhuftaan markay ku dhuftaan kadibna dadka deegaankiisa ku noqda marka waa dhici kartaa sababtoo ah dhinaca lagaga soo bilaabay ee xoreynta Iran iyo dhinaca lagaga soo bilaabay in lala soo dagaalamo oo ciidamada dowladda iyo mucaawisiin iyo dadka deegaanka ay isku kaashteen ciidamada dowladda dhexana ay geeyeen awoodkii ugu dambeysay marka in qulqulkaas ay usoo sameeyeen dhinacaas iyo Koonfur Galbeed iyo Jubba waa Jubbaland waa logic waa wax sax oo maskaxda bini'aadamka ay geli karto waaye walaalo magaalada Baydhabo waxay ahayd drive-wada ahayd oo wax kasto sabalaa waa mise gaariha taga Baydhabo taga waxay fiid garayn jirtay waxay quudin jirtay tuulooyinka ku hareeraysan Baydhabo ilaa iyo diinsoor qasax dheera iyo tuulooyinka Baydhabo ku hareeraysan maalmihii la soo dhaafay waxaa jirtay dagaal maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kula jiray dadka iyagu la macaamila Al-Shabaab iyada oo maxkamad la soo taagay dad u dacwo tagay iyo kuwa ay u yareen Al-Shabaab taasi oo keentay in xaaladdu ay sii adkaato Al-Shabaabna ay laba jibaaraan xayiraadda ay ku soo rogeen magaalada Baydhabo waxaa hore u jirtay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan kuwa dhaca Baay iyo Bakool ay ahaayeen kuwo u go'doonsan Al-Shabaab isla markaana aysan jirin wax gaadiid ah oo gudaha u gelayay iyadoo dadka ku nool deegaanadaasi xilliyada qaar ay la soo gudbuunaan jirtay xaalado la xiriira dhinaca nolosha.